waad ogtahay shabaabka markii la xukumaayo maalin kasta ayay maaragtay maxkamad ciidamada oo idhahda waxaa u furan racfaan, maxaa loo dhihi waa ninkan racfaan, maxaa waxa uu uga duwan yahay macnaha dadka oo laayaanka ahee qaraxyada maaragtay maqaayadaha gadan geystay ee lasoo qabto, yaa racfaan loo ogolaaday? Maxaa loogu ogolaan waaye? Waa askari aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Inagu waxyaabahan ka cabanayna waxaa kamid a sida maaragtay loo fuliyey dilka ama qisaasta maaragtay ninkaas sarkaalka ah. Waa raacsannahay, waa aaminsannahay, dad islaamaannahay, qofkii qof dila in la dilo, sidoo kale xeerka iyo sharciga waddanka u yaallaa sidaa qaba. Marka annaga dambiilo ma difaacayno, laakiin waxay ahayd qofka xuquuqaad uu leeyahay jiro xitaa haddii la dilayo. Waxaa degdeg muddo toddobaad maaragtay ka yarba lagu sameeyey soo qabashadiisii, maaragtay baaritaankiisii, xukunkiisii, dilkiisii, waxa oo dhan waxay isku qaateen muddo isbuuca. Marka waxaa qiyaasi kartaa maaragtay inay jirto wax la dadejinayo. Waxaa loo diiday inuu qaato maaragtay racfaan u qaataa loo diiday, oo waxba yaraatee maxkamaddu wax racfaan uma ogolaanin. Waxaa intaa dheer marka oo arrinta maaragtay aadka u xanuunka badan ay ahayd. Maanta markii la aasay xitaa eheladiisii looma sheegin, ma ogeyn, ilaa markii la qabtay ilaa hadda may arkin. Qofku wuxuu xaq loo leeyahay hadii la xukumo xitaa inuu dadkiisa uu inta la kulmo la dardaarmo, hadduu dayn qaba dayntaasaan qabaa uu yiraahdo, haddii maaragtay qoyskiisa uu arko. Annaga waxaan maaragtay sidoo kale aan ka xunnahay in meydku dambi ma gelin. Qofka haddii qisaasta laga fuliyo, qisaastii la sameeyey oo maaragtay xukunkii la fuliyey oo si maaragtay sharciga loo fuliyey, dadka xaq waxay ulahaayeen inay meydkiisa aastaan oo iyaga maaragtay hooyadii iyo aabihii dhalay ay ku qancaan. Tiina ma dhicina meel xitaa lagu aasaan la waayo. Marka waa runtii arrin aad looga xumaado, arrinta ay maanta maaragtay sameeyeen ciidamada iyo maxkamadda ciidamada intuba. Ehelada ninka sarkaalka ee qisaasta lagu fuliyey ma ka qayb galeen fadhigii maxkamadda lagu dhageysanayey dacwadiisa laguna xukumayey? Haba yaraatee wax loo sheegay ma jiraanba. Maaragtay wax kasta waxay ku socdeen degdeg iyo maaragtay wax laga leeyahay. Annagu maaragtay qofka haddii qof uu dilo in la dilo shareecada qabto, waana taageersannahay, laakiin waxaa rabnaa nidaamka saxda ah ee dowliga ah in la marsiiyo oo dadka la marsiin jiray oo lagu toogto meesha lagu tooganayo. Xitaa meesha lagu toogtay ma ahayn iskool bulshiya dadka lagu toogan jiray. Waad ogtahay shabaabka markii la xukumaayo maalin kasta ayay maaragtay maxkamadda ciidamada oo idhahda waxaa u furan racfaan. Maxaa loo dhihi waa ninkan racfaan? Maxaa waxa uu uga duwan yahay macnaha dadka oo laayaanka ahee qaraxyada maaragtay maqaayadaha gadan geystay ee lasoo qabto, yaa racfaan loo ogolaaday? Maxaa loogu ogolaan waayo? Waa askari. Haddii maaragtay uu dambiile yahayna oo dambigaas uu ku cadaadana in la dilo dadkiisaaba raalli ka ah, ciddaba orday oo tiriyaa la xukumin ma jirto. Marka laakiin sida loola dhaqmay iyo processka la marsiiyey iyo habka loo dilay, runtii waa hab aad looga xumaada su-aalna gelinaysa shaqada maxkamadda ciidamada. Sarkaalku wuxuu sheegay markii maxkamaddu ay xukunka rideysay in uu diyaar u yahay inuu aqbalo xukunka maxkamadda haddii til dogasha lagu xukumayo iyo haddii magta marxuumka uu dilay uu bixinayo. Marka maadaama maxkamaddu ay xukuntay asagana uu aqbalsanaa xukunka maxkamadda, maxaa keeni kara in eheladii meesha ay yimaadaan oo arrintan dib looga wada hadlo? walaalow sideedaba horta qisaas marka laga hadlaayo qofka ehelada oo maaragtay marxuumkaas la dilaa lau naxariistay sarkaalkii hore la diray, oo runtii aan aad uga xunnahay, yaa maaragtay iska leh. Iyagaa maaragtay la rabaa, hadday yidhaahdaan waana loo dilaa waa loo dilaa, hadday dhahaan waa maaragtay diyaanka rabnaan waasin, hadday ogolaadeen in loo dilo waa sax waa loo dilaaya. Mushkiladdu taas maaha, laakiin waxa mushkiladdu tahay dadku waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan oo qofka waalidkaa dhalay, dadka maaragtay matala xildhibaanada ah ama mas-uuliyiinta saraakiisha kale ee ka sarreysay ee reerka uu joogay meesha, in la ogeysiiyo sida ay wax u dhacayaan. Laakiin in maaragtay qofka meel aan la ogeyn si aan ogeyn loo dilo, oo maaragtay nidaamkii maxkamaddii dhan isbuuc waxyo dhan lagu soo koobo, maaragtay waa wax runtii dadka aad uga fajiciyey, horeyna aan looga baranin maxkamadaha. Marka arrintaasna maaragtay annagu kulley dadka maaragtay aan matalno waxay samayn doonaan maaragtay inay maxkamaddii ku noqdaan oo xiriir la sameeyaan oo dowladdii xiriir la sameeyaan oo faamilkii xiriir la sameeyaan oo la fiiriyo sida wax ku dhacday. Awal waa la isdili jiray Soomaaliya, dil waa dhacaa. Haddii qofkana in loo qisaasana wax hadda dhib ku jira male, annaga lafteenaaba diyaara. Laakiin hadda waxa waaye waxaan tabanaynaa maaragtay degdeg, waxaan tabanaynaa sidoo kale in xitaa nala awoodi waayo qofkii xataa in si qurux badan oo waalidkii ay ku qancaan xitaa loo aaso. Meel lagu aaso lama yaqaan, waa aasnay dhaheen yaa cid og malah.
marka kaliya in laga arko maaragtay meelahi oo muqaaladooda la arko kaliya runtii waa wax aad looga xumaado waalidkana runtii aad iyo arintaas maaragtay murugo weyn ugu abuurtay dhamaan qoyska inta ay socotay arinta sargaalkan xukunkiisa iyo intaan la fulinin ka hor ehelada ma la xiriireen maxkamadda walaal maxkamadda sideedaba maaragtay ayagu xiriir lama laha waxay isku dayeen inay la xiriiraan intaan ka warqabo qoyska hadday isla gartaan labada qoys in la dilana wax dhib ah oo ku jira ma laha waxa hadda la isku haystana maba ahaba dilkaas sababtoo ah ninkaas waa nin dambiile ah sarkaal kale oo ka sarreeyey uu dilay maaragtay ninkana qisaastii laga fuliyey laakiin meydka dambi ma laha meydka qofka bani aadamka ee la dilay dambi ma laha qof meydkii in lagu digto oo maaragtay meeshii la doono la geeyo oo dadkeedii aan loo fasixin runtii wax oo maaragtay cadaalad ma ah waxaa kaloo maaragtay processka weliba oo lasoo marsiiyey ayaa runtii su-aalo badan ka taagan tahay maxkamadaha caadiyan waa naqaanaa waqtiga dheer ee qaadato qofku waxay qaadan kartaa ugu yaraan 40 maalmood in maaragtay la baaro isagoo xitaa qiraala qofkan waxa uu sameynaya markuu lahaa isagu maxkamadda ka hadlaya micneheedu waxa waaye dembiguu qirtay waay laakiin inuu qirtay qareen uu leeyahay waxaad u baahan tahay inuu racfaan qaato haddii racfaankaas uu ku guuldaraysto kadib maxkamadda sare ay ku xukunto process ay leedahay nidaamku waa sharci sharcigaas le keliya loo baahan yahay in la maro ee ma aha maxaa loo dilay yaa dilay cid haysata haba yaraatee ma jirto hadda ma waxaad leedahay wax baaritaana oo lagu sameeyey ninka la qisaasay ma jirto haddii ahaan leed xitaa in maskaxiyan uu u fiyow yahay haba yaraatee ma jirto annagu waxaan aaminsannahay maaragtay cid maaragtay waxaan ciddii soo qabatay ciddii xiratay ciddii maaragtay samaysay cidda dishay waxoo dhanba su-aalaa nooga jirtay qaabkay wax u socdeen marka runtii waa wax aad looga xumaado in maxkamaddii sidaas ay samayso runtii madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya waxaan ka codsanayna in arintan uu dadkii jawaab ka siiyay siday u dhacday waa run arrin aad looga xumaado waa arrin dowladnimada u xun waa arrin aanan u maaragtay aanan u ogolaanayn dadkii dowladnimadu inay soo dhaweeyaan oo ay jeclaadaan waa qof kasta in la dilo oo dambiile ah qof kasta ayaa doonaya soo dhaweynaya laakiin in qolana maaragtay dad gaara lagu digto oo la dadejiyo dadna intii la doono la siiyo maaragtay sharciga ay cadaaladda waddanka dowladdu ma dhigayso marka waxaan rabnaa sharciga in loo hogaansamo sharcigana loo sinaado marka laga hadlayo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waa ay ka duwan yihiin dadka kale ee caadiga ah marka la aasayo askari ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaa lagu aasaa goobo gaar ah oo ciidamada qalabka sida lagu aaso marka ay geeriyoodaan ama ay dhintaan marka soo lama dhihi karo howshan waxay ahayd howl ciidan oo keentay in maxkamaddu iyadu ay ku aasto maya haba yaraatee maya howl ciidan maaha qofka bani aadamka ah waa xuduuda laga fulinaya xuduudda qisaasta marka laga fuliyo boodigiisa ama jirkiisa ama maaragtay meydka waxaa iska leh qaraabada inay qaataan oo ay maaragtay iyaga ay siday doonaan u aasaan waxaa hadda laga hadlaya ciida maalin kastaa dad la aasayay maalin kastaa maaragtay ay dembi noocaan oo kale u dhacayay wax horay u dhacayna maaha wax lasoo marayna maaha mana dhicin qof inta taariikhda soomaaliya dowladnimadeeda marka laga hadlaya qof toddobaad uu qaatay maaragtay dhammaan nidaamkii ama habkii oo macnaha qofkaas lagu dilayo uu soo maray oo baaristiisa iyo xukunkiisa iyo dilkiisa ay toddobaad qaaday haba yaraatee ma jiro marka waxaad moodaa in meeshan ay wax ku jireen oo dan gaara laga lahaa dee waxaan leenahay sarkaalkii hore la dilay in ilaah u naxariisto kan kale isagana maaragtay qisaasta laga fuliyo ilaahay isagana dambi dhaafa uga dhiga oo qisaastaas ilaaha u fuliyo laakiin waxaan loo siman yahay waxaan rabnaa in sharciga uu noqdo mid loo siman yahay oo qof kasta wuxuu taasaa dadku ay qaadan la-yihiin taasaa runtii maaragtay dadku ay aad uga xumaadeen qof kasta oo sharciga iyo nidaamka dowladnimada yaqaanana runtii waa ka xumaanaya sidan aaminsanahay laakiin xildhibaan kiiskan aad buu culus yahay baa la yidhi waa sargaal dilay taliyihiisii ururka marka arrintaasi soo idiinma muuqato walaalow haddii qof dilay waayo qofka bani aadamka wax ka hadlayna waa qof dilay weliba annaga dowladdan ka tirsannahay annaga qofkii qof dila ama sarkaalkii sarkaal dila in la dilo shareecada islaamka qabto dowladnimada qabto sharciga ciidamada qabo in la dilo annagaaba rabna raalli ka ah walaalow laakiin qofka ku digasho maaha ma meydkaa lagu diganaya walaal waxaan ka hadlayno waa meyd waa qofkii inuu la arko qoyskiisa uu la dardaarmo u yidhahdo walaalow waxaanan u baahanahay deyntaanan qaba ha layga gudo ilmahaanan maaragtay hebel kala dardaarma intaas miyaa loo ogolaan waayo waxa laga hadlaayo ma aha waxa laga hadlaayo maxaa loo dilay maaha waa horta marka hore inaan isla fahamno waxa aan maaragtay ka doodayno nidaamkii loo marayna waaba nidaamkaasoo maxaa diiday in qofkan racfaan loo ogolaan waayo oo loogu ogolaadaad kuwa shabaabka dadka laayaanka ay sameeyaan anagu ma naqaan jawaabtaas
واجرتي هذا وقدم بين فرينت هذا محيطها الحلبانة فرينت هنا وحيطها هي فرينت أنا كما هريد دونه وأنا ده بقولينا سي قويس يسي دولة ديت أنت تبغى ما ركتي وأود بقولينا وأنا وحين قندن تاون حير سومالي ده قم واي ده كان هذا ما ركتي واحد لي ده كان لقدي لي لبض وادد ولا لا ودرسة وما ركتي وناقي شرف قوة النورة مركا وواحد عصب هذا ما ركتي سيدا حبقا كان هذا عصب يمد بالعصب وما ركتي أنا ده كي أنا هري وقبي مواي مركا ولا قوة هذا دونا ولا قفر يسند دونا دي أبيد.